Assalamu alaykum rahmatullahi ta'ala wa barakatuh nabad daawadayaal meel kasto joogtaan ku soo dhawaada warka laantaafka Soomaaliga ee codka bariga Afrika qodobada ugu doorka roonleed warkeena ku daawan doontaana waxa kamida Xukuumadda cusub ee Puntland ayaa markii ugu horeysay shaacisay in ay jiraan shaqaale ka tirsan dawladda oo tuuna musuqmaasuq iyo luusi hantidad weyn ah awgeed xabsiga loogu taxabay Wasiirka maaliyadda dawladda Puntland, Mudane Xasan Shiri Cabdi ayaa magaalada Boosaaso ka sheegay in ay jiraan shaqaale ka tirsan wasaaraddiisa oo la xiray musuqmaasuq iyo in ay sameysteen waraaqo been abuur ah oo ay lacag ku dhaceen. Waxa wasiirku sheegay in eedaysanayaashaas maxkamadda la horgeyn doono. Wasiir Xasan Shiri waxa uu sheegay in aanay dib u dhici doonin in mas'uul ama shaqaale hantu madeed lunsaday. Oo xil u sii hayo isagoo ballan qaaday in maxkamadana lala tiigsan doono dhinaca kale gudoomiyaha degmada Qandala ee gobolka Bari Yuusuf Qixiye Ciise ayaa ay warbaahintu ka soo xigatay in eedo musuqmaasuq xabsiga loogu taxabay gudoomiyihii kastamka cashuuraha ee degmada Qandala Ra'iisul Wasaare ku xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa gudoominay shirka golaha wasiiradu ay kaga doodeen hanaanka dawladnimo ee Soomaaliya iyo meeqaamka magaalada madaxda Muqdisho kulankan oo ay goobjoog ka ahaayeen inta badan xubnaha golaha wasiirada ayaa lagaga dooday xulashooyinka furan ee hanaanka dawladnimo ee qaranka Soomaaliyeed uu yeelanayo ee la midka ah nidaamka dawladeed ee caalamka ka jira waxaana la isku afkartay in dooda la sii wado natiijada ka soo baxdana lagu soo celiyo tubta siyaasadda loo dhan yahay oo ka mid ah afarta tubood ee ay xukuumadda Soomaaliya ku shaqeyso golaha wasiirada ayaa sidoo kale ka dooday meeqaamka caasimadda Soomaaliya ay ku yeelanayso hanaanka federaaliga ah ee dalka wasiirka arrimaha gudaha federaalka xukuumadda Soomaaliya Cabdi Maxamed Sabriye oo kulankan ka warbixiyay ayaa sheegay in dhawaan la soo bandhigi doono qorshaha nidaamka meeqaamka caasimadu yeelanayso Madaxweynaha ku xigeenka Jamhuuriyadda Soomaaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdullaahi Ismaaciil Seeliici ayaa maanta dhagax dhigay warshad sifayn doonta baatroolka qeyrin oo dalka dibadiisa ka iman doona taas oo laga hirgelinayo magaalada Barbare ee xarunta gobolka Saaxil mas'uuliyiinka Saudi Singapore na Yusilka oo shirkadaha maalgashanaya warshadan ayaa munaasabada dhagax dhigga ka sheegay in mashruucooda ganacsi ka soo ay shirkaduhu ka qayb qaadan doonaan horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha oo ay wadooyinka iyo korontadu ka mid yihiin sida oo kalena samayn doonta shaqaabuur ay shaqaalaha ka qaadanayso ardayda ku jira barnaamijka shaqaabuur ee xukuumadu ay dhawaan hirgelisay Madaxweyne ku xigeenka Soomaaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdullaahi Ismaaciil Seeliici ayaa dhinaciisa isaguna sheegay in xukuumadu ay shirkadda siin doonto kalsooni. Wufdi uu hoggaaminayo wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Soomaaliya Danjir Axmed Ciise Cawad ayaa la filayaa inuu ka qayb galo shirweynihii shanaad ee madasha iskaashiga dawladaha Carabta iyo Raashiya. Safaradda Soomaaliya ku leedahay dalka Raashiya ayaa xaqiijisay inuu wasiir Cawad ka qayb gali doono shirweynahaasi oo bisha Abriil 16-keeda ka furmi doona caasimadda dalkaasi ee Moscow. Safaradda waxay kaloo sheegtay in Soomaaliya ay ka mid tahay saddexda dawlad carbeed ee ka qayb galay kulamadii hore ee heerka wasiirka arrimo dibadda. Shirweynihii afraad ee madasha iskaashiga dawladaha Carabta iyo Raashiya oo lagu qabtay dalka Imaaraadka Carabta sanadkii 2017-kii. Dhinaca kale wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Raashiya Sergey Lavrov waxa uu mar sii horeysay oo shalay ahayd bogaadiyay doorka uu madasha iskaashiga Carabta iyo Raashiya ka qaadanayo ballaarinta iskaashiga iyo wada shaqaynta dhinacyada badan ee u dhexeeya dawladaha Carabta iyo Raashiya. Ciidanka qaranka Soomaaliland ayaa sheegay in ciidamada oo ah ilaaliyaasha gudoomiyaasha xisbiyadu ay ka tirsan yihiin talisiga mas'uula diriiska ciidanka iyo wax kasta oo ay u baahan yihiinba sida awgeed aanay xisbiyadu ka mas'uulahayn diriiska iyo qalab kale oo ciidankaas u baahdo afayeen u hadlay ciidanka qaranka ee Soomaaliland oo lagu magacaabo gaashaan la sare Cabdiraxmaan Cabdullaahi Xasan ayaa beeniyay in taliska ciidanka qaranku uu xisbiga wadani siiyay warqad ogolaanshiya oo uu diraysku keeno ciidanka ilaalada oo ah gudoomiyaha si kastaba ha ahaatee telefishinka codka bariga Afrika waxa uu ogaaday in gaariga ilaalada gudoomiyaha wadani dib loogu celiyay gacanta xisbiga agaasimaha cisbitaalka guud ee Hargeysa Dr. Yasiin Carab ayaa shaqadii ka joojiyay dhakhaatiir ajaanib
oo muddo ka hawlgalayay cisbitaalka dawladda ee magaalada Hargeysa. Dhakhaatiirta shaqo joojinta lagu sameeyo codka bariga Afrika ogaaday inay yihiin Dr. Haydrof oo dhakhtar dhinaca lafaha ah iyo xaaskiisa Ilhan oo iyaduna qaybta haweenka ee cisbitaalka ka hawlgali jirtay, labadooduna ka soo jeeda dalka Ruushka. Dhinaca kalena agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Soomaaliland Dr. Maxamed Cabdi Xirgeeye oo u waramay codka bariga Afrika ayaa sheegay in xukuumadda Soomaaliland ay shaqadii ka joojisay koob iyo lixdan dhakhaatiir ajaanib ah oo ka hawlgalayay cisbitaalada dalka oo ku jira cisbitaalka dawladdu. Agaasimuhu waxa uu sheegay in sababta shaqada looga joojiyay ay tahay iyagoo buuxin waayay shuruudii laga rabay. Arrintan ayaa ku soo beegmaysa 27-kii saacadood kadib madaxweynaha Soomaaliland uu xilki ka qaaday guddoomiyaha Komishanka Mihlayaasha Caafimaadka Qaranka Dr. Axmed Xaashi Oday. Intaa waxaan ku soo gabagabeynaynaa warkii laanta afka Soomaaliga ee codka bariga Afrika. Warkan warka xigi doono ka laanta afka Ingiriisiga waxaa si wada jireed la socotiinayay Xamse Xirsi Xayid iyo Barwaaqo Xasan Xaaj Faarax. Intaana warkan warka xigaan dib ugu kulmi doono waxaad sidoo kale nagala socon doontaan degeladayada YouTube-ka iyo Facebook-ga ee codka bariga Afrika. Sidaayo nabadgelyo.